diyaarad oo diyaarad aan ahayn diyaaradii duulimaadka caadiga ahaa ee la yidhi hawada laga celiyo. Horta marka hore waxa miyaynu wax wada leenahay maamul, maamul iyo dhul miyaynu wada leenahay Soomaaliyeed maayo. Midnimo, midnimo walaalnimo, midnimada Soomaaliyeed. War midnimo Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto. Marka madaxweyne waxaanu kula talinaynaa inuu brotokoolkiisa aad u adkeeyo dowliga ah. Farqa baa u dhexeeya Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan muxuu ahaa hawada kulmidaa keenay waa kan Maxamuud Xaash isagaa iibiyey. Hadalka iyo qaylada ka soo yeedhasan nimankan Xasan Sheekh iyana riyo hadday dub leeyihiin dabadooda ku qarin lahaayeen baa layidhi. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa barnaamijyadii kafadaha miisaane taxanayaasha ahaa. Toddobaadkan waxaanu miisaanka ku saaraynaa wasinu bilqistaas almustaqiim. Waxa weeyaan arrin saddexdii toddobaad ugu dambeeyeyba la hadalhayay oo si weyn loo hadalayay xataa dunida oo dhan gaadhay hadalhaynteedu. Arrintaasoo ah qoraalkii ama xasuustii isfahamka ahayd ee ay gaadheen jamhuuriyadda Somaliland iyo jamhuuriyadda federaalka ee Itoobiya. Qoraalkaas wuxuu keenay dood badan iyo faallo badan iyo muran badan iyo xiisad badan iyo xamaas badan. Marka muxuu keenayaa, maxaa sababay inuu waxaasoo dhan keeno? Waxaa sababay waxa weeyaan oo ka dambeeya arrimo imika halka kan aanu kaga hadli doono, waayo isagu ma aha arrin, waaba isfaham weeyaan, qoraal isfaham weeyaan oo qaanuun maaha. Laakiin waxaa intaasoo dhan keenay muranka iyo xamaaska iyo colaadda iyo ay waxaasoo dhimay maadaniya faalladu ilaa adduunkii oo dhan ku fiday. Waxa weeyaan horta waxa arrinku khuseeya waxa weeyaan madax bannaanida iyo gobonnimada iyo dhulka dhulkeeda Somaliland, jamhuuriyadda Somaliland, siyaadada dhulkeeda. Waxa weeyaan waxyaalaha la yidhaah independence, sovereignty iyo territorial integrity ay jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Taasi baa muran la gelinaya, yacni jiritaankeenii Somaliland, ahaansheheenii, madax bannaanideennii, yaa gobonnimadeennii iyo siyaadadeennii aynu Ingiriiska qaadanay 1906-kii bishii ayaa muran la gelinaya, aan muran lahayn. Bal horta markaa arrintaas aan marka hore isu taageen oo deeta ay sababtoo tahay waayo niman Soomaaliya la yidhaaho oo aynu mar aynu wax isku darsanay weliba si aan sharci ahayn oo qalada oo la caddayn doono oon mar dambe caddayn danaan maanta halkan hadalkeedii ahayn ayaa arrintaasi aada iyo aada u soo farageliyey. Farageelinta ugu dambeysayna waynu ogeyno waxa weeyaan waa taa imika ay iyagu sacabka u tumayaan ay ahayd diyaarad Itoobiya leedoo niman wafdi oo halka ka nimanayay oo diyaarad aan ahayn diyaaradii duulimaadka caadiga ahaa ee ganacsigeed diyaarad lagu soo talagalay inay dad soo qaado mas-uuliyiina la yidhi hawada laga celiyo. Hawada Soomaaliland, qolada Soomaaliya ayaa tidhi hargeysa ma fadhiisanaysa. Horta marka hore waxa weeyaan miyaynu wax wada leenahay oo wax imika maamul ah, maamul, maamul iyo dhul miyaynu wada leenahay Soomaaliyeed maayo weya waxaanu wada leenahay ma jirto. Mar baynu wax wada leenahay, laakiin imika Maxamed dadkana sideedaba Ilaahay baaba qur-aankiisa ku sheegay, yaa madax bannaanida dadku ay leeyihiin iyo xoriyadday leeyihiin iyo gobonnimaday leeyihiin. Walaw shaa rabbuka la jacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. War ilaahay baa ayaa dadkan abuurtay oo dadku ilaahay abuurtay oo doonaya mid keliya ka dhigana midnima, midnimo walaalnimo, midnimada Soomaaliyeed aan ilaalinno midnimo. War midnimo Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto. Soomaali way jirtaa, dad af Soomaali ku wada hadlo, Soomaali af Soomaali markaa dee Soomaali sheeganayaa jira oo leh Soomaali baanu nahay. Laakiin wax Soomaali la yidhaahaa oo loolanaya dalkaasu uu leeyahay oo dal Soomaaliyeed, Jabuuti of Soomaali baa laga hadlaa, waa dal Jabuutiya.
سومالان جمهورية سومالان في سومالي بارلقها الله جمهورية سومالان إثيوبيا في سومالي بارلقها الله وكل كسنة هذا سومال ده ده أمد دولة ديجان كسومال ده كينيا سومال في سومالي بارلقها الله وحوي وقبل كاس سومالي دكتيا في سومالي قرا الله سومالي أنا في سومالي بارلقها الله وسومالي halkaas uu asaas u kala cad san Soomaaliyeed wax loo rinjiro doon jiray san toos weeshay waynaysa warshan is weeshanaysana ma jirto anagaana ku qeyri jirno ku rinjinay san isu imanaysana ma jirto laba wada joogana maanta ma jirto laba isumaaysana ma jirto wariyaha kala qusanay qoomada aad nimankiina halkan ka qeyray ee Soomaali Soomaali midnimadii Soomaaliyeed baa wax la yeelaya ee siyaasadii Soomaaliyeed war haddii xaqaa ka talisaan haddii doonisaan inaad wax ka ilsamiyaa halkan Hargeysa miyaad ka talisaa Xasan Sheekhow ma Hargeysaad ka talisaa miyaad si iman kartaa Hargeysa miyaad iman kartaa Burco miyaad iman kartaa Cabdi Burcar waa kaas waanu ku carinaynaa waad sheeganaysaa Burcar kaalay waa ku kaas waxaan anagu la yaabannahay dowladdeedan Soomaaliland ee kula shiraysaba idin la shiraysaba ayaa baan anagu la yaabsanahay ee shirarka idin la gashay ilaa dowladda 14 kan sanado kulmiye ay idin la shireeyeen maalintii loo tii Djibouti idin kula shireen taa ku dheeda baan anagu ogolaynaa inuu la yaabsanahay adigina markaas adiga sheeganaysa dowladda sheeganaysa idinkii baan tiinni hayno ay 20,000 oo Kenyan badarkiini baa Kenyanka ay jinnabiga ilaalinayaan inuu ka bixi karayno dad aydan tahay oo adigu afkaaga ka sheegtay oo tulima madax bannaanin xuduudkiina Itoobiya dalahayd ee maan shahrin inaad adigu afkaaga ka sheegto ma aan jeexnayn oo xuduud la ictiraabsan yahay markaasad Soomaaliland oo xuduudkeeda la yaqaano oo xuduudkeedu jeexan yahay oo siyaasadeeda la yaqaano oo dalkeeda la yaqaano ayaa hadal haysaan aan idin sheegayna wax idin suuragelaya maaha taasi in aydun maanta Soomaaliland aydun sheegataan wax sadde dibtaba keenay ya wuxuu rikaarkuba ma joogeen haduu keenay tuludii wax sabab dibtaba keenay waxa weeyaan de waxa waa xukuumadda iyo dowladda Soomaaliland weeyaan ilaahay wuxuu leeyahay lukullin jacalna minkum shir'atan wa minhaaja war markaa aynu kala soconay qolo waliba de wax isku dhaqdaa waa dabeecad in shir'i Soomaaliland shir'atan wa minhaajka lagu dhaqayo waa dastuurkan weeyaan dastuurkan horta sidiisu cilado badan u leeyahay horena u sheegnay isagoo ciladihiisi badnaa leh ayaan haddana lagu dhaqmaynin oo dabaqada siyaasiga ee Soomaaliland maanta ka samaysantay 73 ugu sanadood ugu dambeeyay ee ahayd inay dastuurkan badbedesho cilado ka saarto dalkana dhisto haday tahay xeer dejinta iyo haday tahay fulinta iyo haday tahay garsoorka oo is ilaaliyo isu miisaaman ma jirto wixii oo dhanba fulinta ayay isugu ururtay awooddii oo dhan fulinta Soomaaliland qaadatay isugu ururtay awooddii markay isugu ururtayna fulintii hadii jeer waxay noqotay fulin ambaba oo ambanaysa markay ambatana dhibaatooyin kala timaada tan baa maanta ka mid ah bal imika arrintan imika joogta ee heshiiskan laga hadlayo dee dadka lama socodsiin baarlamaanka imika lama keenin Itoobiya waxbay daabacdo waxay Itoobiya daabacday qortay waa ka duwan yihiin wixii madaxweyneheennu aad saaba afka kaga sheegay aqoonsi baa la sheegay aqoonsiyagu ma sheegin may odhan waanu idin aqoonsanayna waxay idhaahaan aqoonsigaanu idin kala shaqaynayna de waa idinka maxaa horta aqoonsi dad nagala shaqeeya miyaynu u baahannay aqoonsiga inaga aysu hayna aqoonsiga Soomaaliland baa isu haysa muxuu siduu ku imanayaa wuxuu ka imanayaa marka aynu inagu dowladnimadeenna dhisanno aynu dowladnimadeenna hagaajsanno ee dalkeennu hagaago ee dhaqaalaheenna hagaago ee dalka dhismahoosaadkiisa hagaago ee waxbarashadiisa hagaagto ee tacliintiisa hagaagto ee dhallinyaradii aynu shaqo laga haqabtiro ee dhaqaalaheenna kocbo ee aynu inagu isu soo jeesanno markaasi ba ayaa ninkii dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye dadku iyagaa ku imanaya waaye dalkaaga min loo yacdo ilaa laas qoray berbera xeebta ilaa ilaa xuduudka Itoobiya cidan la cid kugu haysataa ma jirto Soomaaliyadan imika durbaanada tumaysee waa naga midna kuguma haysato kuuma iman karto Itoobiyana kuuma iman karto Ingiriisina kuuma iman karo Maraykanna kuuma iman karo adigunbay kugu xirantay sida dalkaaga u dhisanaysaa ayad wax uga dhigaysa
inaynu cid saldhigiyo aynu iminka aynu siinana xilligan aynu ku muranaba uma baahnin. waxaynu u baahannay iminka inuu dalkeenna usoo jeesano. waxaan kaga baxayaa xukuumaddan madaxweyne muxsin biixe cabdi, waxaan leenahay war horta marka hore dadka la hadla oo dalkan aad weliba madaxweyne muxsin biixe horta dadka la hadal, toos ula hadal oo saan ula hadalayno aanu adiga kula hadlayno ula hadal. waxaan aad soo aad fahamkan qoraalkan fahamka ah ee imika sharci maaha, waa qoraal fahma weeyaan. qoraalka kan la wadaag dalka iyo dadka, marka aad dadka iyo dalka la wadaagto inta intaa lagu murmayo waxaan wuxuu yahay dabeedna markaa dee ayaad laga wadashan doonaa. waxaa jooga baarlamaankii baa jooga oo arintii ay tahay dadweynihii baa jooga oo arinkii iyaga dhinacoodii ka eegaya. kolka arin maaha uun si yar oo fudud intaynu usoo qaadno sidoo fududna noo mari karay. dee dadka imika maanta mar haddii arrintan dhacday hawada oo kale dee inay dhacdana may ahayn bee waxay ahayd dad maaragtay ilay muddaa ka shaqaynayseene in dad in laga shaqeeyo oo iyadoo aan waxaasoo kale inagu imanin. rubadaaratin naafica wax imika ku dhiba oo manafci keena. somalilan hawadeedan lagu murmay dhib baa loo arkaa, laakiin faa'iidada keentay waxa weeyaan in somalilan hawadeeda qoladaa sheeganaysa aanay lahayn mawarata aanu ka hadlayno. hawadeedana malaha, dhulkeedana malaha, baddeedana malaha. intaba jamhuuriyadda somalilan hadday soomaaliya hadday wax qabsanayso waxba yay somalilan kusoo urureegin dalkeeda iyo dhulkeeda iyo dadkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda. warteeda imika labaatanka kun ee askari u ilaalinayaan, bal carwaa taasi ha u samaysato iyada taacid ku filan. intiisaba daryeelaatu kale ku dira bu wartiina ka adkaada tiina oo waryaale kale quusanaya qoomamalaada. wabillaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah. bismi illahi raxmaan raxiim. mawduucan isaga ah horta waxa weeyaan guud ahaan xidhiir aynu etoobiya la yeelanaa wuxuu inoo yahay muxuu ahaaday waa arrin istaraatiiji oo somalilan. hadday ganacsi noqoto, hadday nabadgelyo noqoto, hadday iskaashi dhaqaale noqoto, hadday wax walba noqoto, hadday bulsho noqoto, hadday dhaqan noqoto, muxuu ahaa haddaan soo qaado heshiiskan isfahanka ah oo isagu ah maaragtay mid dejad iyo gariir weyn ka riday maaragtay caalamka iyo gobolka, oo soomaaliyana ay sidii fiinta uga qaylisay oo sas weyn bay ka bixisay. laba su-aaloodba markaa meesha imanaya waxa weeyaan maxay saska uga qaaday soomaaliya arrinkan? intii uu joogay uu madaxweynaha ahaa muxuu ahaa madaxweyne xasan sheekh, laba goor bay is arkeen madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan muxsin biixe cabdi jabuuta isku arkeen. labada goorba waxaa marti gelinayay oo ay la fadhiyeen muxuu ahaa madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle. horta su-aal mid waa mide in madaxweyneyaasha soomaaliya lala kulmo horta xusbado kulmiye waxaa lagu waxaa dhibaato siyaasadeed somalilan kaga dhacay 14 sannadood u dambeeyey waxaa ka mas-uula kulmiye hungura qaadayoo iyagaa furay oo waxay distoorkeenna ku qoreen nimankaa inaan la arag arrintan muxuu ahaa hawada yaa muranba ma joogeen maanta kulmiyaa keenay waa kan maxamuud xaashi maxamed xaashi cabdi waa kan waa wasiirkii muxuu ahaa muxuu ahayday dowladdii hawada isagaa iibiyey kulmiyuu ahaa waxaa la waxaa la jab ka dhacay shirkii kanada uu ka qaybgeli waayey dadku hadduu shirka kanada waa laynoo qaymin lahaa lacagta ninkiina welibaasmawuu doonayaa weliba inuu xusbi noqdo madaxweyne noo noqdo maxamed xaashiow adiga halkan cashuurtana goosan jira waa tii madbacadda lagugu tigidhada gaarka aad goosan jirtay iyadoon baankiyo ogeyno taasina waa kugu qoran tahay omalaatibadaba ku hor iman doontaa adiga taariikhdaasina waa kuu qoran tahay anigu waxaabaanu la yaabannahayba cid aan mudo horta dee mid kale political class-ka somalilan ka jira badankiisuna waa sidaadaa annagu markaa waxaan leenahay taniba ma joogteen adeer maalintii haddaanu hawada iyada imagana hawada iyada annagaa la xukuna waxay distoorkeenna ku qoreen nimankaa inaan la arag shirkii turkiga lagu yeeshay baa ugu horreeyey kii la dhanna uu ku xigay waxa lacag baa laydin siinayaa oo labadiinaba ka soo qayb galo been bay isu sheegeen hunguraa u geeyey muxuu ahaa waxa la wax turkiga inaga soo gaadhay oo halkaa aynu ka helay ilaa maalintaasi ma jirto halkana qunsul buu ku leeyahay
قصول كيس هل كانوا شوجا سيد الله قالوا يديك عركية دبعت هذا دتك كاي ستة سد هذا قصيلة شوجو كم يديهاي شجوتين هل كان قصول بين كل دوات المسألة كوت الله وكوران تاين قصول تاي سفارة دنا حمر بيو فديدا مرك هذه يقول على لقاها الله ينوح لنا مدحوين حق هو اسماعيل عمر قالوا مدحوين سومالي معها الله يقول حلوة مدحوين جيبوتي مركو فرد الله الله يبقى لبان كيسا فرنسيس بكو الله سونا لكم ما الله أفكا عفرت لكم ما الله وانا دقان ندعو وحن هنا أفريكا استعمار كوين أنا نكرني منين أي كوها يستاني مقام الله قول الله قلبات كوها كاسي بحيانو وكوها سلقة دي فرنسيس كسيسي ودعي هدين نين سوماليا تيرو ودنيها وجبوت كسو تشيد ملا و خوغو دنبيان ملاينا محمد حربي نحاريس جنا الله سي وانا وجيدين سيدي لغو ديلو كو دنتي ارينتو كو باهينا وهاي هاي قومنود سومالي دو دنتي سغي ينكي عان كهايا غنا سيدي محمد رشيد علي اسماعيل وحويي انت مال قورا سومالي لاند يمننا كمو شقين عيد ما او جوغا هلكا انغ وحويان حدود دي سو نغه خيدنتي بابرديدو ما غلان اسغو كو سو نو سو غلان dadka ku dhaqan halkan iyo dadka reer Jabuuti ee Soomaaliland iyo reer Jabuuti oo dad walaalo ma kala maarmaan waan isu soconana laakiin anigu dawladdiisa adan dadka reer Soomaaliland nahay shaki weyn baan ka qabnaa dawladdeedu laakiin way la kulantaa way tagtaan madaxweynaha hore siinay inuu tagay cid walba way tagtay ha isagu waligi halkan noogu ma iman laga dalkay marra mo iman isku daliya isku danno waliba isku dan iyo isku diin iyo isku dadno waanu nahay markaas ay ugu dhisa ee wax weeyaan in Itoobiya xiriir bay leeyeen tareen baa ku xidhan isgaarsiin baa ku xidhan laba kun oo baabuur ba maal walba ka baxa oo dekada wax weyn dana weyn bay ku qabtaa biyaha looga keenaa ilaa biyaha cabayaan wax ka yimaadaan Itoobiya badankoodu inkastoo qaar xagga iyaga ka yimaadaan ay jiraan oo haystaan ciyaarasha xagga iyaga ka qodan inay xadkayga ka qodan yihiin noognaa annagu dawladda Soomaaliland inay ogtiyeen kala ma garanayna inta barkaan ka tago heshiiskan safkaradkii waa ma heshiis ma dhicin safkarad baa dhacay MOU baa la yiraahdaa walaal yaqaanna wuxuu yahay midun baa ka yara dhimano waxaanu isna markaanu yara eegnay in Itoobiya jamhuuriyadda federaalka Itoobiya ku qoran Soomaali jamhuuriyadda Soomaaliland ku qorne Soomaaliland baa ku qoran ayadina jamhuuriyadda Soomaaliland ku qoraato marka hadiga goorale waxad mooda xaga protokolka madaxweynaha inay wax weyn ka dhimayeen madaxweynaha Soomaaliland oo waxa kamid hadda dawladdi gadar oo noo timid ba calanki Bahrain loo dhigay marka madaxweynaha waxaan kula talinayna inuu protokolkiisa aad u adkeeyo dawliga waana waxyaabaha aynkan hadalka halka ku jira in farq baa u dhaxeeya Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Soomaaliland فرق وين باود هاي حاجة بروتوكولك؟ عقلهم شيء جنة وشيء كوكو قرن. قرال كي توبيان له. توبيا قرال كي دو واحد حيدي. شن سنة دوت بسوس عدو هذا الكيوك. شن تاس سنة دوت شو هذا اليهود من السومال لان لقى مقال. وأنا شن تاس سنة دوت وشيء جواين تي مصبي حجوجي. تاسيا مركا عنان تيد عنا جاي الدولة دي داله. عنا جاي السومال لان باله. اتحو كوي من كرتان ما تشوفتو. هذا الكي قيل ذلك سويا لسني من كان هو مصيف لي حسن شاقيانا وحويان في هدي دبليه دبلو ذكو قرين لها ينبلي حسن شاقي سجان دكدة حمار جلين أسجان مدار كجلين أو حكومة أسجان حل نتجين هل كقال ذو فردي ده لقت حكومة ما شاء الله حكومة وهل كاس أسجان سديد يتبون كونوا عسكري إلى عليا نقولي جيسو كم يديها أسجان سفارة يتوب بينه وليبه مدح توي ده يسأيك يي دكنتاي waliba annagu fiisan Itoobiya ku galaa iyagu fiisan aan bay ku galaan nimanka Soomaaliya sheeganaya oo igaad bay sheegtaan annagu fiisan ku galaa lacagna waanu bixinaa waliba dollar baanu bixinaa bankiga dhex ku shubnaa waa arrin wax ka soo qaad leh laba Soomaaliyeed inay jiraan horta sidaa ku garo oo laba dowladood kala nahay halka iyagana xukunna kuma lihid shaqana kuma lihid qaramada midoobayna aqoonsiga Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliland ay isku birnay maaragtay markaan noqonay 2 July 1960kii aqoonsiga ayaa la waakii Soomaaliya laan la aqoonsaday ee 4 cusha kaga horeysay caalamka halka lagu hortaagay 530 muddan baan soo taaniyadeedii oo qorantahay waa taariikh jamhuuriyad baanu nahay xad baanu leenahay dawlad baanu nahay
الديوان أقوسن تاريخنا كنا الله شنو تدبات سندوت بان وحين محمد محمود إنجليز هشيس لك علي وضياء شيء لكن كي قادية ديون حكومية مستعمر ما نان أرجع نكو نيم وبيجا لجيت الله بتشري ننجيل لو درين تشريو نين كبال عال نقول دجال قلين تري سيدي باندات عندما ديت باندات يجوا كبال عال دانجي جو باند كبال عام بيكون دجال لم تشري نيم بري تسي تشريت لو سوق راي يوتيوب باندات يكتسن عيدا كتليان كم قد وو كبال عاين عربيات باي تسي تشريت اليوم ليرا لو سوق راي رحم لنا سمعلو ونكسن تهيو دود ونكسن لكن يو دين يعف يحلو يسكو كان هنا لكن سياسة دوان كو كالبحنا وان لصو نغن الدولة المدى يدي ننا بالغو حوق بالغو لصو نغن إلا إبان نغرقاري قري قانو كغفران عيدا كي سمعلو انتي رج دات كانو مارتو وحال كان كده أهرقي سنوى اللوغا ميدان قحين ميدان دومين وحيو مدو سمعلو زي فرط تديبا وليبا إلا حمر وحنا للبحي واي ردي يب وحنا للبحي يو اللوح يجي يتشين كدا يجيب على للبحي يب يبان هلكم كتشوقنا إلى يد داتق عنا يعني نصو مع اللي ماذا يدك بحنا لو تمرد ده جيس كاف كل بحنا ونصو مع اللي بدنا نعم كبحنا يعني قرك وصارنا ديك مدة صو مع اليد مدة صو المحاو ترتين النجا يدين هي اللي ناي وصار دك ده تقال كفيل الصو مع اللي جدار هدي ناي لكن تعب تعال هل كاسان يدين كوك هني حسن شيخو هذيك هي قبيل كاج حمل روب دين الدجن ويسكه ردين ما هي نيم عن يدك كوك هني ما أنت نهال كاجي بتكت شوكتها الشباب لو تهلكوكتها هذا الكاجي نو نو سنتيد سيد لو تيجي واحد تري الباب أن نجراعي تنبان وجراعي ورث قال لي دوا تبرمتين اللي قسم يود دوا حبل لوقة تبع الشباب نسوق حين لنا شبابنا نج نو يمن ما يسجل عنك ورابي أدوه نو ما يمك كرتيد غير كانوا نو ما يمن كرو هذا روح نقولنا هاي نجد هاي إسلام نمط يسوع نمط سمعنا نروح نقطع هدول لو شباب halkan waxaan algu jira maal walba mareekanka ba soo fadhiistay oo F-16 code dayrada ba soo fadhiisanaya berbera waxa soo fadhiisanaya drone-ski mareekanka war mareekankan xaguun nooga yimid mama tagaan aqoonsan ba ma imaraad ka deesiga ka wakil imaraadku waa dawladda kaliya ee carbeed ee eedaysay nimankii xamaas ee la qabsaday sida nimanka falastiin oo waa dawladda kaliya ee arku kale waa amuseen waa ari kulgood waa umalo waa daba dhilfiyo chuug ma oran يدوى الدول دكالي هذا الشيء دكال دا سيدي او قبصتين ولي واربحين دول دا سوالة كاكالتين محاي نغسوك علي محاي كسود دكي محاي سيدي او شقايسا فايدا محاي كانتين محاي نغسوك علي يدا نبح ويان ودم دقوق نو وحال كاسو وحالو حي صوص ارتيو حي صوص ومدى مقارنس ميل مدوبين متاقيني وشعب كتاقيني عدلو موغرنتو هذا كيو حان كسوك وينيا مدحوين او حان كفي لني arinta umuhiimsan horta la imkaan u sheeganaay waxa weyn inuu ka jawaabo wixii ciidanka ayaga ku dhacay 25kii ogos wali waan sugana isagu galow siiray waxaan saaribuud habaha kamaraysan madaxweynuhu falaad gilgirsa kaaga ma hadlo arinkaasi waa arin xun qoysaskii ragood halkaan lagu haystay lacag bay halkan ka diraan maalmood bar ragood iyo xurun ba maleeshiya qabsatay waxa weeyaan waxa ka taagan halka magxuma weyn ba halka Soomaaliland kaga taala كما يدان جوابين عدي كم مسؤول كهاي لجمات تلين إلا أن حساب تننا دولتنا هالشيء لما قال إنه جمهورية دين ونبي حويان جمهورية كلا دم ويان وحويان دار نوحن لنا هاي سمالنا والدولة ترتا الدون كعجرنا يا إن كان سقوصا الدون كنا قوسين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.